السلام عليكم. مالين ايانو شاكيسانينين كميدا اصحابتا ايدا وحرانو سلسو هادا القادني ارن كا اقو يهانا دا سوماري دا وحاو يقو ريار ايادو قرحونا وحبادان ان كرد الشدي او اها سوماري دو اقو يهانو مالاها اي وحي ليهين متعلمين هادا الكيسا سيان سيد دبقالي وحانا يقصو بحدين نتيجو ميسان لي او اه وراقو يهان كو استامها وكو شاقين يهي محييهين استانتو اقومو دان اي يقصو بحدي marka laga yimaado tafaasiisha kale oo dhan waxa ay ahayd aqoonyahanku isaga ayaa horto xog ogaal u ah dhibaatooyinka bulshada arin gaar marka uu dareemana daraaseen ayuu ku sameeyaa uu isku hawlaa arinkaas inuu wax ka qabto dadaal baaxad leh ayuu ku bixiyaa marka uu natiijo ka gaaro dhibaatadu halka ay ka jirto waxa uu guntada xal u raadinteeda kadibna dhibaatadii oo uu xalkeedii keenay ayuu u soo bandhigaa ciddii uu tuhmayo in ay in uun dadka gaadhsiinayso sida jaamacadaha oo uu daraasadahaan u siiyo laamaha dowladda waa haddii dowlad caadi ah ay jirto ee iyo haddiiba uu bulshada dhibaatadaas jirta gaadhsiin karo oo iyada iyo xilkeedaba uu ka dhaadhicin karayo waxay soo baxday dadka soomaalida aqoonta ugu tuhman badankoodu inaanay ahayn aqoonyahan oo aanay ahayn xaliyayaal dhibaatada xal u doona ee ay yihiin xaalad abuurayaal dhibaatooyinka uun dadka sanka ka marmariya marka aan sidaas leeyahay maaha inaanyo sayo dadka waxyaqaan ee bulshadeenna laakiin waa in aan doonayo inaynu isla fahanno inaynaan badankeennu gaadhin heer lagu tilmaami karo aqoonyahan aan tusaalayaal keeno si aynu qodobkan isula fahanno ma aragtay qof inta uu kamarad iyo mikrofoon qaato oo uu dadka dhex maro isagoo weliba aqoon diimeed sheeganaya dadka weydiinaya su'aal diini ah kadibna marka uu qofkaasi garan waayo su'aashaas inta uu muusig yaroo qiiro ah saaro ku muujinaya sida aynu diinteenni jaahilka uga nahay ee aynan xataa su'aalahaas yaryar ee basiidka ah uga jawaabayn waayahay qofkaasi xaldoon ma aha ee waa xaalad abuur ugu horreyn qofka dadka noocaas ahi ay ku tuhmayaan in ay su'aalaha garan waayayaan ayay xusheen oo weydiiyaan si laxanku uu isugu fadhiisto mar labaadka weydiin aanay u tuhmayn in ay garanayaan ayay weydiiyaan mar saddexaadka qofkii sumcaddiisii iyo karaamadiisii way ka qaadeen oo adduunka oo dhan waa kuwa daawadsiiyey inaanu diintiisa weydiinta yar ee sidaas basiidka waa ka garanayn isagiina waxba uma uu faa'iideyn oo jahligii uu masaladaas kaga sugnaa kama uu saarin qofkaasi markaa ma qof doonaya inuu xal keeno oo dhibaatada jahliga ee ummadda haysata uu xal u keenaaba mise waa qof xaalad abuur ah oo dhibaatada sii carinaya oo arliga sii dhooqaynaya oo inoo muujinaya sidaynu jaahiliinta u nahay farqiga u dhexeeya mutacallinka iyo aqoonyahanku waa kaas mutacallinku maadaama uu sallaankii cilmiga fuulayo marba waxa uu ogaanayaa wax ku cusub waxaas ayaa ka weynaanaya garaadkiisa ama ku weynaanaya markaasuu is-odhanayaa ilan waxaasina sidaas ayay ahaayeen kadib in uu dadka kale ku xujeeyo ayuu isku dayayaa waa kaas markaa dadka kale jahligooda soo bandhigayo isaguna inuu tob yahay oo xagga u sarreysa maraya ismuujinaya amaba arrin iska dabeeciya ayuu caawaba kaala doodayaa adiga oo intan oo caddaymadu keenaya ayuu marba gidaar isku qaadayaa ujeedkiisuna maaha dood iyo xataa inuu kula murmo ee waa xanuun badiba dhalintahayo oo la yidhaahdo isticraad almacluumaad ama soo bandhigista xoogaha aad hayso qofku inuu isa suuqgeyn iyo isa soo bandhigi sameeyo inuu xog hayo in uu qofkani ku dareensiiyo inay ishu u baxsan tahay oo uu waxyaqaano haddii aynu isla fahnay aqoonyahanku in uu xaldoon yahay mutacallinkuna badanka uu xaalad abuur yahay haddaba aynu caddaynno fikraddeennaas ah soomaalidu badanka ma laha aqoonyahani waxay leeyihiin mutacallimiin keenna macallinka ah ardaygeenna keenna suuqa jooga ka kabadhka ku qayilaya iyo xataa islaanta miyiga aydaa adhigeeda ku raacaysa waxay ka siman yihiin inay og yihiin in dalkeenna uu musuq maasuq ka jiro in siyaasa xumo iyo siyaasad xumo ay isugu keen darsantay in qaadku uu dhibaato inagu hayo oo dhaqaale burbur uu inoo horseeday waxaas oo dhan waynu ka wada dharagsannahay balse way yar tahay amaba laga yaabaa inaadan arag cid daraasad tifaftiran ku samaynaysa dhibaatada jirta sida ay ku soo bilaabantay heerka ay gaadhsiisan tahay saamaynta aynagu yeelatay sida loo dabaqabatayn karo waxyaabaha beddelka u noqon kara waxa lagu xallin karo cidda xallin karta waxaas oo dhan inta ay baadhitaan ku sameeyaan oo isku hawlaan kadibna natiijo iyo daraasad tifaftiran ka soo saaraya waxa suure ah in aadan arag yacni cidda sidan wax u baadha waa aqoonyahanka dhabta ah laakiin mutacallinku waa qof dadkiisa iskaga dhex jira oo in yar oo xogogaalnimo ah yuun u biirtay dabadeed inuu dabka baxaya baasiin ku soo qabto oo marba boogaha dalka iyo dadka iyo ummadda meel uu ka muujiyo mooyaane garasho iyo karaan ama dadaal uu xal ku doono iskuma dayo xataa haddii uu hayo iskuma dayo
markala waxay noo kala muuqatay waxay kala yihiin aqoonyahan iyo mutacallin aynu hoos ugu sii dhaadhacno. Haddii aad soo dhigatay kitaabada yaryar ee malcaamadaha lagu dhigto sida Xusnul Muslim iyo Arbiciin, maalinkii aad dhammaysay waxaad aaminsanayd in aanay cid ka mutacallinsani jirin. Qab ayaa kugu jirtay inaad maanta wixii ka dambeeya caalim xadiisi karaya tahay ayaad isu haysatay, balse markii aad kortay waxaad ogaatay inaadan koobnan la joogin, oo waxaad bartay ay yihiin afartimeeya xadiis iyo xoogaa ducooyina diintiina xataa kabasho dhammaystiranaadan ka hayn. Sidaasii la mid ah, mutacallimiintu cilladaha ugu waaweyn ee ay leeyihiin waxaa ka mid a alquluw, waxa afka diinteena lagu yidhaahdo, afkan hooyana lagu yidhaahdo ku talaxtag, ka badbadis, ku dheeraan, isku buunbuunin, in wax yar ee aad taqaano aad ka dhigto buuro. Tusaale, ma aragtay qof barnaamij jeedinaya oo dadka la hadlaya ama arday wax u dhigaya oo su'aal weydiinaya, laakiin sida uu su'aashaasi weydiinaya ay tahay qaab cajisigelin ah, qaab caajisin ah, yacni inuu dadkan dareensiiyo inaanay iyagu waxaan fahamsanayn ee uu isagu un garanayo. Tusaale, kaba soo qaada barnaamij aniga oo jeedinaya ayaan idinku yidhi, aqoonyahanadu waa kuwa halka keena, miyaa taqaanaa aqoonyahan? Aniga kuu sheegaya aqoonyahan, aqoonyahan waa qofka sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ah. Yacni mutacallimiinta cilladahooda iska badan oo waxaa ka mid ah isa soo bandhigista uu qofku kuu muujinayo inuu macluumaad hayo iyo in uu dadka dareensiiyo in uu wax dheer yahay, sidii arday yar oo qalinleeftii malcaamada ah oo arbiciinkii dhammeeyey oo kale ayuuna badanka u dhaqmaa. Haddaba cilladda ugu weyn ee ay mutacallimiintu leeyihiin aanata maanta bulshadeenna haysataa waa ku talaxtaga. Aan haba yaraatee wax loo cuskanayaa jirin, quluwiga aan wax loo cuskanayaa jirin. Taas iyada har tusaale ayaan kaga koobsanayaa, waxaana uu yahay maaragtay dhalin mashaallah afka soomaaliga xoogaa ku fiican oo ama ha maansooto ama ha gabaydo ama gabayadii hore ha taqaano ama afka ha ku yara xeel dheeraato oo afkeenna hooyo sidiisa ha u yaqaanaane, weliba waan ugu hambalyaynayaa maadaama ay qodobkaas muhiimka ay inoo yaqaanaan oo ay inoo hayaan. Dhalintaas iyaga oo aan hayn wax caddayn ah oo ay u cuskanayaan, wax maangalo oo ay kugu qancin karayaan, ayay isku dayayaan inay soomaaliga iyo afka soomaaliga ka dhigaan wax kastaba. Waxyaabaha la yaab kale ee ay ku odhanayaan waxaa ka mid a nebi aadan magaciisu waa af soomaali haye, oo maxaad ku caddaynaysaa markii jannada laga soo tuuray intii uu aad soo lahaa iyo damtii uu dhulka ku dhacay ayaa laysu geeyo marhasay noqotay aadam, mise aadam la yidhi markii dambe. Nebi aadan af soomaali ayuu ku hadli jiray, nebi aadan dhulkan soomaalida ayuu ku aasan yahay, nebi muuse buuraha sanaag ayuu ku aasan yahay. Af soomaaligu waa afka adduunka ugu xikmadda badan, hadallo ay intani hormuud u tahay ayay ku odhanayaan. Haddii aad weydiiso hal su'aal oo ah maxaad waxaan oo dhan ku caddaynaysaa, ilan ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu nagu yidhi marka uu qof arin idinla yimaado fatabayanuu, iska hubiya, wuxuu nagu yidhi ilaahay qul haatuu burhaanakum, war caddayntiinna keena ku dhaha. Markaad tidhaahdo intan oo dhan maxaad ku caddaynaysaa, dabcan uma hayo wax caddayn ah, waa inuu adiga markaa dib kuu eedeeyaa. Yaryarka waxyaabaha kale laga dhaadhiciyey baa tahay soo maaha, yaryarka lagu dhe carabida soomaaliga ka xikmad badan baa tahay, yaryarka waxaa lagu shubay baa tahay. War inaadan u haymaagine caddayn ma haysaa, weliba hadalladiisaas qaarkood aayado qur-aan ayay jabinayaan, sida aadan magiciisa. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanka ayuu inoogu tilmaamayaa aadan oo jannada jooga inuu ku leeyahay aadanow adiga iyo xaaskaa gubadega jannada, yaa aadam uskun anta wazawjuka aljanna, waa jannada dhexdeeda xataa lagama soo tuurin aad iyo damta midana ma iman. Waa haddiiba uu ilaahi subxaanahu watacaala soo tuuray dee nebigiisa waayahay, ka aadan ahaan ma jiro af igala sita aniga afkayga soomaaliga oo waan ku dhaataa oo ku faanaa, laakiin waxaan qirsanahay ilaahay wax kasta oo adduunka yaallaba wixii ugu mudnaa inuu ka doortay afafka adduunkana, afkaas uu ilaahay qur-aankiisa u dooray ee diintiisa ku soo dejiyey inuu ugu mudan yahay oo ugu murti badan yahay, sida nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu bini-aadmiga ugu mudan yahay ee ugu maamuuska weyn yahay ee uu yahay khayru khalqillaah, ayuu afka carabiguna u yahay afka iyo luuqadda ilaahay doortay. Waa marka aynu isqaadqaadkiyo wax walba inaynu soomaaliyeyno aynu ka dayno ee sida dabiiciga aynu u wada hadlayno. War ilaahi subxaanahu watacaala biraha bil buu ka doortay, waxaa la yihahdaa rabadaan, waxaa la yidhi waa bisha ugu khayrka badan ee ugu mudan biraha. Habeennada hal habeen buu ka doortay, waxaa la yihahdaa laylatul qadri, waa habeenka habeennada ugu sita ee ka fadliga badan kunka bilood. Maalmaha maalin buu ka doortay, waxaa la yihahdaa jimce, waa maalin maalmaha kale ka fadli badan. Dadka nebi buu ka doortay oo macaa nebiyada hal nebi buu kasii doortay, waxaa la yihahdaa maxamed khayru khalqillaah weeyaan, waa ka dadka ugu fadliga badan. Afafka adduunkana af buu ka doortay, taasaa caddayn inoogu filan af carabigu inuu yahay afka ugu sita. Laakiinse macnaheedu maaha in afkeennu uu faqiir yahay, in afkeennu aanu macno lahayn, in afkeenna si walba looga wanaagsan yahay, taa macnaheeda maaha. Maaha inaynu tartan ku jirno aynu leenahay af kaleba inagama wanaagsanaan karo.
waxaan aaminsanahay af Soomaaligu kaalinta labaad inuu ku jiro weliba aniga oo aan cadayn u haynin waan xogagaal u ahayn afafka adduunka yaalla oo dhan oo waxa lagu qiyaasa afafka adduunka wax 7,000 oo af ku dhowdhowina yihiin dhammaantood ma wada aqaani xogna kama wada hayo laakiin intaan ka aqaano iyo ogaalkayga iyo garashadayda markaan u eego afka carabiga afka ilabeeya wa Soomaali waa labada af sida waxaan u aqaano afka ingiriisiga adduunku maanta ku wada hadlaa soo raaca isaguna murti iyo xikmad uu ka maran yahay sidoo kale maadaama inta aan xogogaalka u ahay ay soomaalida iyo carabtu yihiin labada ummadood ee soo jireen ahaan isugu dhaqanka dhowaa ee wada dhaqmi jiray iyada oo ay sidaas tahay afka carbeed wixii diintayda ah ayaan u adeegsadaa laakiin noloshayda waxaa wada dhexaad u ah afkayga aan u dhashay xataa barnaamijyadan aan diyaarinayo intii karaankayga ah waan ka ilaaliyaa oo ka ilaaliyaa eray aan af Soomaali ahayn inaan kusoo daro eray kasta oo aan keenayo waxaan kula dadaalaa af Soomaali inuu ahaado xataa carabidaas caadiga ee aan aqaanan badanka wax ka soo tarjumo waan ka ilaaliyaa dantooy badda mooyaane ingiriisina warkeedaba daa waxaan intaa u xusayaa in afkayga hooyo uu kaalinta koowaad iigu jiro laakiin taa macnaheedu aanu ahayn inuu adduunkaba kaalinta koowaad ugu jiro waxaan leeyahay hadaba mutacalimiinta Soomaaliyeed war aqoonta ha u baranina xaalad abuur aad dhibaatooyinka un ku faadhfaadhaan ha u baranina inaad macluumaad iyo xogo inaad haysan kusoo bandhigtaan oo ku muujisaan inaad wax taqaanaan ha u baranina inaad dadka kula murantaan oo kii juqilaadaba aad muran ma dhalaysa kala hortagtaan ha u baranina inaad dadka ku yeestaan oo qofka aan af Soomaaliga ku yara ficnayna aqoomaha kala yaqaanaad ka soo qaadaan qof Soomaalinimadaba aan sheegan karin aqoonta u barta idinkuna adduuniya akhraba inaad isku anfacdaan dadkiina aad ku anfacdaan aqoonta lafteedana aad anfacdaan tusaale dhalinta af Soomaaliga ku fiican ee aad moodo dadka inay wax kaga sheegayaan uun in ay u bartaan af Soomaaliga war haddii afkani uu macno idin samaynayo oo ay idinka dhab tahay oo aad af Soomaali ku dhaadanaysaan maxaad u qabatin af Soomaaliga sunniga masooyinka ka tirinay war sugaanta calankeedii uu dhacay sunnihii maysid qof maanso aad tiristay qaybsan xataa iyagooda tiriya ayaa markii maansada ku tirinayaan moobilka ama warqadda ka eeganaya oo ka akhriyaya qof kale inuu xifdiyana iska daa war haddii ay idinka dhab tahay oo af Soomaali inaad ilaashataan oo noolaysaan aad doonaysaan luuqad waxa nooleeya qoraal iyo inta buug ee ay ku qoran tahay iyo inta cilmi ee lagu qoro ee wax ku tarjuma wax ku qora waxaad qoraysaan hadhaafa Soomaalidu sidan ayay ahayd iyo waxan ayay sameyn jirtay iyo dharkan ayay xidhan jirtay kuwa waa laga daalay oo meel kasta buu ka sheekeynayaa Soomaalidu inay go'sa daxqeeda xidhan jirtay baa yaalla war dhammaantana cilmiye kale ayaa taqaanaan ka photoshopka yaqaano photoshopka af Soomaaliye ka kaamirada wax ku duba ee kaamiramaanka ahow kaamirada af Soomaaliye ka ICT-ga yaqaano ka Soomaaliye ka falsafada yaqaano Soomaaliye ka saxaafada yaqaano Soomaaliye ka biology-ga yaqaano ka Soomaaliye haddii aad aqoon yahanno isu aragtaan xal doono noqda oo keena halkii afkari uu kaalintiisa siyaasiga mid ka sarreysaba ku gaari lahaa inta saxaarad abuurka aad tihiin ee dadka unaad ku canaananaysaan afkiibay ka tageen dhaqankiibay lumiyeen af Soomaali saafi ah ku hadli kari maayaan ogaada mutacalimiin waliba aan san bannaanayn ayaa tihiin ee aqoon yahanno ma tihiidina waxaan filayaa fikraddii barnaamijkan xambaarsanaa inay si wacan idiin soo wada gaadhay wasalaamu calaykum.